mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka aucid ayaa shaaciyey in maalinta biriya si weyn dalka loogu soo dhoweyn doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka aucid ijineer faysal cali waraabe soo dhoweynta gudoomiyaha waxaa shaaciyey gudoomiyaha gobolka moorutex oo hareere taagan yihiin qaar ka mid a xogayaasha xisbiga gudoomiyaha ayaa ugu baaqay taageerayaashooda gobolka morutex inay beritoole si weyn ugu diyaargaroowaan soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka aucid إجنير فيصل علي ورابي وحنا كم ده هذا الذي سي سيدتان قبل كم رضي شح نمان وحنا أوجي إن قدومي حسب عدالة يا دريالكا إجنير علي حسين وبريت هلا إن شاء الله الصبح تضبطي بركة وكسو دك دانا جران قال ده هرجيسة وحنا لنا هاي الشعب قبل كم رضي شح dhammaan degmooyinka ay ka koobantah o dhan waxaan ka rajeynaynaa iyo taageerayaasha xusbigaba in si ballaadhan oo lixaad leh loo soo dhoweyn doono inshaa allahu tacaalaa guddoomiyaha oo ahna gudoomiyaha isbahaysiga elabada xusbiqaran u cidiyo waddani run ahaantii waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto soo dhoweyntiisaasi mid aad iyo aad u qiimo badan waxaanu leenahay gobolka maruudsheex dhammaan degmooyinkaoo dhan

maanta waxaanu iclaaminaynaa inshaa allah oo aanu dadweynaha gobolka maroodijeex dhammaantii ogaysiinaynaa in hogaamiyihii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkan hogaamiyihii nabadda iyo dowlad dhiskaba ku suntanaa uu barrita imanayo dalka isagoo kasoo kacitamaya wadamada dibadda gaar ahaan dalka imaaraadka carabta n ummaddu waxay ku qiimaysan tahay marka ay hogaankeeda saxa ah iyo hogaankeeda nabadda iyo hogaankeeda ka shaqeeya midnimadooda ay iyaguna ixtiraam siiyaan waxaanu codsanaynaa oo taageerayaasha xisbiga iyo ciddii aan taageeraba u ahayn laakiin nabadda iyo dowladnimada somalilan taageersan in barita dhammaanteen aynu u soo baxno soo dhowayno dhisno muunayno guddoomiyaheenna haddii ilaahay yidhaahdo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga waxaa looga baahan yahay inay abaabul dheeraada iyagu soo sameeyaan dhammaan dadweynaha gobolka maroodijeexna sidaasi la-eg ayaanu waxaanu ka codsanaynaa in hoggaamiyaheenna lasoo wada dhoweeyo wakhtiguna waa haddii ilaahay yidhaahdo toddobada iyo badhka kama dambays ah maxaa yeelay goor hore ayaa diyaaraddu imanaysaa toddobada iyo barhka inaynu madaarka wada taagnaano in sha allah ayaa loo baahan yahay oo dhammaanteen gobolka marowdijeex oo dhan aynu guddoomiyaheenna niyad furan ku soo wada dhowayno